gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniye Soomaaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta kulan saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii dhawaan ee gaareen saddexda xisbi ee Soomaaliland oo ku saabsanayd arrimaha doorashada. Heshiiskaasi ka hor saddexdan xisbi ayaan isku aragti ahayn, laakiin marka loo yimaado wadani waxa uu ahaa xisbi si gooniya meel u taagan, iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta labada xisbi oo kalena ay eedeyn u soo jeedin jireen. Wariyaha telefishinka r t n ee Hargeysa Maxamed Ducaale ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay heshiiskii dhowaan ay gaareen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu. Sidoo kale waxa uu fariin u diray gudoomiyuhu mudanayaasha golaha wakiilada. Waxaanu si gaara uga hadlay arrinta saami qaybsiga ee kuraasta golaha wakiilada. Sidaa ka warqabteen, waxaa saddexda xisbi sanad iyo bar kadib ay soo afjareen khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee ku saabsanaa doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Heshiiskaas inuu suurto galo waxaa gacan weyn ka geystay beesha caalamka, gaar ahaan safiirada EU-da iyo dowladda Ingiriiska. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadaalkii weynaa ay muujiyeen safiirka EU-da isagoo ka wakiila dhammaan dalalka EU-da, mudane ambaasador Nicolas Berlanga Martinez iyo wakiilka dowladda Ingiriiska uga wakiila Somaliland xafiiska halkan ku yaalla Master Stuart Brown, oo ilaa maalintii ugu dambeysay la saxiixay heshiiska goobjoog ahaa. Heshiiskana kaalin xoog leh ku lahaa suurtada geliyey isu soo dhaweyntii axsaabtu inay heshiiska gaadhaan. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale axsaabta qaranka oo muddo dheer kadib heshiiyey soona afjaray khilaafka siyaasiga ah. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha oo sanad iyo bar kadib tanaasul sameeyey. Waxaan halkan ka cadaynayaa hortiina ujeedada wadani u jiidayay arrinta hawsha intaas may ahayn in la kala guulaysto, waxaa idin la wada guulaysto. Ujeedada wadani marna ma ahayn in la isgarbiyo, ee waxay ahayd in la isgarabsado. Ujeedada wadani waxay ahayd in la helo doorashooyin hufan iyo guddi doorasho oo lagu wada kalsoon yahay. Saxaafaddu way haysaa heshiiska, sideed qodob buu ka koobnaa. Sideedaa qodob, qodobka koowaad wuxuu ahaa arrintiiba ku saabsanaa in la kordhiyo xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyadoo la raacayo xeerka wax ka beddelka iyo kaabista waxa iska leh baarlamaanka oo labada aqal ka kooban, golaha wakiilada iyo golaha guurtisa. Waxaa la isla gartay in loo raaco habka xeer ku dhigayo baarlamaanka in la horgeeyay mooshin ay wada saxeexeen xildhibaanada saddexda xisbi qaran, madaxweynaha kulmiye iyo axsaabta mucaaradkuna ka wada shaqeeyaan siday arrintaasi u suurto geli lahayd. Waxaa la isla qaatay in 8 August ugu dambeyn la horgeeyo golaha. Dhanka kale waxa uu isagoo gudoomiyuhu hadalkiisa sii wata ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo muddooyinkii ugu dambeeyey iyo jabhadda Corneel Caare. Sanaag waxaan u arkaa in furihiisi jeebka madaxweynaha ku jiro, oo ahaa inuu saamaxaad gudu fadiyo Caare iyo inamada hubaysan ee la socda, iyo in laga shaqeeyo heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee cilafkii wada dega. Soomaaliland jabhad rumaysan uma baahna. Waanu cambaaraynaynaa in Soomaaliland ka abuurmaan jabhada hubaysan. Sidoo kale waxaanu cambaaraynayaa, weliba si adag u cambaaraynayaa, in Soomaaliland uu ka abuurmo xukun kalifalis.
taariikhdu waxay nabaraysaa in jabhada humaysani ay dhalaan dictatorradu iyo kalitalsiyaashu. Maxamed Ducaale Cabdi, Television KRTN, Hargeysa.